Xamaas iyo Israa'iil ayaa ku muransan faahfaahinta heshiis xabad joojin ah oo suurtogal ah iyada oo kooxda Falastiiniyiinta ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters inay ogolaadeen liiska 34 maxbuus oo ay soo bandhigeen mas'uuliyiinta Israa'iil in la sii daayo oo ay qayb ka ah wajiga koowaad ee heshiiskaasi. Balse Israa'iil ayaa diiday sheegashadaas. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha ay ku hayaan Gaza iyaga oo dilay ugu yaraan 6 Falastiiniyiin ah. 2 weerar oo kala duwan oo xalay lagu qaaday waqooyiga magaalada Gaza. Geesta kale, ilmihii 8aad oo Falastiini ah ayaa u dhintay heer kulka qabow ee ka jira marinka Gaza, halkaas oo ay qoysasku ay ku jiraan jiilaal daran iyada oo Israa'iil ay sii wado xadidaad gargaarka bini'aadanimo oo ay ku jiraan bustayaal iyo taandhooyin. Dagaalka Israa'iil ee Gaza ayaa lagu dilay ugu yaraan 48,805 Falastiiniyiin ah, waxaana ku dhaawacmay 109,064 7 Oktoobar 2023, halka ugu yaraan 1,139 qof laga dilay Israa'iil intii ay socdeen weeraradii ay Xamaas hogaaminaysay. Sidoo kalena ay xoogaga Xamaas qafaasheen in ka badan 200 oo qof oo Israa'iiliyiin ah.